madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa kala diray dhammaan golihiisii wasiirrada marka laga reebo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Ruto ayaa sidoo kale xilligi ka qaaday xeerilaalyaha guud ee dalka Kenya. Talaabadan ayaa qayb ka ah cadaadis toddobaadyadii ugu dambeeyay Ruto uga imanayay baarlamaanka Kenya oo ka dalbanayay inuu eryo wasiirro ay ku sheegeen kuwa fadhiid ah musuqmaasuq badan oo aan hawshii loo imaday qaban karin. Kenya ayaa la daalaa dhacaysa natiijooyinkii ka dhashay dibadbaxyo waddankaasi oo dhan qarqiyay oo looga soo horjeeday siyaasadda dowladda Ruto ee dhinaca maaliyadda iyo cashuuraha, taasi oo markii dambe uu madaxweynuhu ka noqday. Dibadbaxyada Kenya oo ay dhallinyaradu hogaaminaysay ayaa dalkaasi ka abuuray mushkiladii ugu weyneyd 2 sano oo uu xilka joogo Ruto. Ugu yaraan 39 qof ayaa ku dhintay dibadbaxyada oo rabshad watay oo dhismaha baarlamaanka Kenya muddo kooban lagu galay oo dab lagu qabadsiiyey bishii la soo dhaafay. Kani waa Premier Wallet, lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo dira meel walba, ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank, la soo deg maanta oo ku maare kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.